kusoo dhawaada warka galabnimo caalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar qabeelka furudaawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca ah wadaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog iska hor imaad dhex maray ciidamada nisa iyo harmacad oo ka dhacay dhuusa mareeb isla markaasina khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegaya dagaal xooggan oo halkaasi muddo israsaasayntii socotay ayaa baraha bulshada si life loo soo geliyay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa idii haynaa daawadale sidoo kale madaxweyne farmaajo xariga ka jaray madxafka qaranka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya oo goordhow ka dhacay gudaha magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda maamul goboleedka galmudug iska hor imaadka oo muddo kooban socday ayaa waxa uu dhexeeyay ciidamo ka kala tirsan harmacad iyo nabad sugidda ee ka howlgala magaalada dhuusa mareeb isla markaasina dagaalkaasoo aada u qaraara wararka ayaa sheegaya inuu jira khasaare kala duwan oo ka dhashay israsaasaynta balse aanan cadday inta uu leegyahay sida kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu salka ku hayo muran iyo isqabqabsi u dhexeeya taliyayaasha ciidamadaasi oo ka howlgala dhuusa mareeb sida la sheegay bar kontarool ahay ku dhawaad shan qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen dagaalka kuwaasi oo isugu jira askartii dagaalamayay ee iska soo horjeeday xaaladda ayaa hadda degan waxaana goobta lagu diriray gaaray saraakiil sare oo ka tirsan laamaha amniga islamarkaasina mas-uuliyiinta ugu dambe mas-uuliyiinta halkaasi ayaa kasoo hadlaya isla dagaalkaasi ayaan ku jirnaahay wararkii ugu dambeeyey khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalka ciidamo kala tirsan kuwa harmacadka iyo booliiska gaar ahaan kuwa nabad sugidda soomaaliya oo maanta ku dhex maray magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda galmudug sidaan hadalkaynii ku sheegnay dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka xarunta ciidamada nabad sugidda ee magaalada dhuusa mareeb waxaana la sheegay inuu salka ku hayo adeegsiga bar kontarool oo ciidamada harmacadka ay maamulaan kaas oo dhowr jeer laga celiyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee nisa wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaa in dagaalka maanta ay ku dhaawacmeen ilaa shan ruux oo isugu jira ciidamada dagaalamayay iyo dad shacab ahay waxaana istaagay dagaalkaasi iyada oo dhuusa mareeb ay ka socdaan waan lagu xalinayo arrintaas isla markaasina wasiirka amniga naftiisa uu kusoo baxay wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno dhuusa mareeb ayaa sheegaya in xaaladda ay degan tahay iminka hase yeeshee isku socodka dadka iyo gaadiidka ay meelaha qaar joojiyeen ciidamada ammaanka magaalada dhuusa mareeb isla markaasina arrinta lagu guda juraa wixii wara kusoo kordho dib kala soo calan sida media dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo xariga ka jaray madxafka qaranka isla markaasina si aada loo qurxiyey madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo oo xariga ka jaray madxafka qaranka ayaa ku bogaadiyey dhallinyarada isu xil qaamtay dib u dhiska madxafka ganacsatada soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda sida ay uga miro dhaliyeen baaqi ku saabsanaa in dib loo dhiso xarumaha danta guud bilicda iyo taabayaasha nolosha madaxweyne farmaajo ayaa ku ammaanay dhallinyarada soomaaliyeed sida ay dowladda ugu gacan siinayaan horumarinta iyo dib u dhiska dalka iyaga oo midaysan kana fog qabyaaladda iyo kooxaysiga taas oo ah jidka keliya ee ay kula tartami karaan baarbaarta caalamka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa ku adkeeyey taariikhyahanada iyo hal abuurka soomaaliyeed in ay xoojiyaan doorkooda ku aadan ilaalinta taariikhii gobonimadoonka dalkeena oo ku suntan midnimo wadajir ahi howlkalnimo isla markaasina ay uga tagaan shacabkeena dhaxal hiddo raacahi oo iftiiminaya mustaqbalkooda ayuu yidhi madaxweyne farmaajo dhismaha madxafka qaranka waa tallaabadii ugu horreysay ee ku aadan soo noolayntii taariikhda dadkeena iyo dalkeena waxaa ina hortaala ayuu yidhi shaqo baaxad weyn oo ku saabsan sidii aan dib ugu soo celin lahaynay astaantii iyo milkihii kaydsanaa ee dalkeena waana arrin uu gacan ka geysan karo muwaadin kasta oo qadarinaya sooyaalka iyo mustaqbalka ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi munaasabadda xarigdarka madxafka qaranka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed finish iyo ku-xigeenadiisa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo guddigda heer federaal iyo heer gobol ee xuska lixdan guuradii xornimada midnimada soomaaliya dhinaca kale guddoomiye shariif mukhtaar jiis oo xalay gurigiisa lagu dhex dilay wararka ka imaanaya magaalada baydhabo ee xarunta koonfur galbeed ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa sheegaya in xalay kooxo bistoolada ku hubaysan ay dileen guddoomiyihii ururka naafada koonfur galbeed sidaan wararka ku helayna kooxaha hubaysan ayaa gurigiisa oo ku dhex yaala xero barakaca ugu dhex galay kadibna ay ku dileen guddoomiyaha ururka naafada koonfur galbeed shariif mukhtaar jiis kooxdii fuliyey dilka ninkaasi baahiyaha gaarka ahi qaba ayaa goobta isaga baxsaday waxaana daqiiqado kadib guriga dilka uu ka dhacay gaaray ciidamada booliiska koonfur galbeed oo ku guul daraystay soo qabashada dableydii dilka geysatay guddoomiyaha ururka naafada koonfur galbeed ee xalay la dilay ayaa horey loo sheegay inuu koox hubaysan dhaawaceen sanadkii 2018kii balse kasoo bogsaday dhaawacaasi ugu dambeyntiina xalay gurigiisa lagu dhex dilay maamulka koonfur galbeed ayaana ka tacsiyeyey dilka xalay loo geystay guddoomiyaha ururka naafada koonfur galbeed maamulka ayaana sheegay in ay ka naxeen dilka shariif
lana samayn doono baaritaan lagu baari goobayo gacanku dhiiglayaashii masaakiinkaasi dilay. Ali Maxamed Geedi oo jawaab kulul siiyay Faroole iyo Jurille isla markaasina si xun u weeraray Puntland siyaasiyiintii ku soo aftaagay xaqsiinta magaalada Muqdisho isla markaasina sheegay waa nasiib darro rag siyaasiyiin ah oo magaalada Muqdisho laga quudiyay inay afka ku soo taagaan xaqsiinta shacabka malaayiinta qof oo ahi. Ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Professor Ali Maxamed Geedi ayaa si weyn u soo dhaweeyay ansixinta heerka xaqsiinta gobolka Banaadir isagoo ku tilmaamay horumar la gaaray, sidoo kalena wuxuu u mahadceliyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo arrintani juhdi badan ku bixisay isla markaasina 3 milyan oo Soomaali oo ku dhaqan gobolka Banaadir ay iminka helayaan xaqoodii. Professor Geedi ayaa dhanka kale si kulul uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Puntland haddana ka mid ahay aqalka sare Cabdiraxmaan Faroole, Senator Cabdirasaaq Faroole, ee ku saabsan xaqsiinta gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in siyaasiyiin dana gaar leh ee ka soo jeeda Puntland inay la soo istaagaan saxaafadda in gobolka Banaadir aanu mudnayn metelaada, isagoo si toos ah u tilmaamay Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdirasaaq Jurille. Waxaa nasiib darro ah siyaasiyiin dana gaar leh oo ay kow ka yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland, saaxiibaday Senator Faroole iyo Jurille, iyo kuwa la halmaala inay saxaafadda ka soo istaagaan gobolka Banaadir mudnayn wax madalaad ahi, ayuu yiri Geedi isla markaasina ula jeedo inay saxaafadda soo hor istaagaan. Isla markaasina sheegay gobolka Banaadir aysan mudnayn 13 senator. Geedi wuxuu sidoo kale sheegay inuu hubo in fakarka ay qabaan siyaasiyiinta Puntland aysan wakiil uga ahayn shacabka reer Puntland ee aadka u wanaagsan. Waxaan hubaa shacabka Puntland inaysan wakiil uga ahayn fikirkaasi ma garan karo waxa ku kalifay inay sidaa u dhaqmaan, waxaana kula talinayaa, ayuu yiri, inaysan ka harin Geedi socodka, ayuu yiri Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliyana xubinka isla markaasina aad u difaaca. Si kastaba ha ahaatee, Faroole ayaa hadalkiisii Soomaaliyo idil aad ula yaabtay isla markaasina la sheegay asigoo magaalada Muqdisho jooga isla markaasina senator ka ah. Hase ahaatee, lacagta canshuurta gobolka Banaadir laga qaado oo sigana oo lagu biilo ayaa iminka waxa uu leeyahay waxyaabihii loo ansixiyay gobolka Banaadir waa sharci darro. Isla markaasina Geedi ayaa dhagta dhiigga u diray jawaab culusna siiyey. Dhinaca kale, Xaliima Yare oo shaacisay xilliga rasmiga ah ee ay ka guureyso filla Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaan Xaliima Yare oo waraysi dheer bixisay ayaa shaacisay sababta ay weli u degan tahay dhismaha filla Soomaaliya. Xaliima Yare ayaa waraysigaani ku sheegtay in xarunta filla Soomaaliya ay tahay meel la wada leeyahay isla markaasina ka dhexaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ay sheegtay inay u mahad celinayso dowladda. Sidoo kale waxay ay sheegtay inay u mahad celinayso Xasan Sheikh Maxamuud oo madaxdooyada ka siisay xafiisyada ay hadda ku shaqeeyaan. Filla Soomaaliya waa meel ay ummadda Soomaaliyeed leedahay xafiisyo gaar ahi ayaa ka degannahay. Hay-ado kale waa ay degan yihiin, tusaale ahaan madaxweynaha wuu degan yahay, ra'iisul wasaaraha wuu degan yahay, oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinac ayuu ka hayaa. Haddana ma ahan, ayay tiri, wax aan deganaan doono dowladdii ka horreysay ayaa ugu mahad celinaynaa oo xafiisyadana siisay, ayay tiri guddoomiye Xaliima Ismaaciil Xaliima Yare. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sababta ay weli u degan tahay filla Soomaaliya ku sheegtay daruufo amni iyo kuwa dhaqaale oo isbiirsaday, ayay tiri. Waxaa kale oo intaasi ku dartay in bisha Sebtembar ee sanadka 2020 ee qorsheheedu yahay inay ka guureyso halka, iyada oo shaacisay inay degi doonto xarun cusub oo haatan loo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dowladdan tii ka horreysay waxay na siisay dhul fiican oo inagu filan, dhulkiina muddo ayay nagu qaadatay in la dhiso, haddana dhismihii si fiican ayuu u socdaa, waa inoo dhow yahay, ayay tiri. Qorshahaynana waxa weeye haddii uu Ilaahay idmo inuu soo gabagaboobo bisha Sebtembarna ku shaqeyno, ayay mar kale tiri Xaliima Yare. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo horey walaac iyo shaki loogu muujiyey madax bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka oo muddo ku shaqeynaya filla Soomaaliya, isla markaasina la aaminsanaa wax waliba ay halkaasi ka qorayso ama ay ku dareyso doorashooyinka in madaxweyne farmaajo usoo xariiqi jiray.